ما تيجي؟ آه هي. نبرة إيه؟ سلام.
باكاسا اني متانكي وحا جوقنا حلفد قلمدوق متان محليده هلي لبا زكي سومالي ما توحان والله عمير قلمدوق يزك قلمدوق زكي قلمدوق عمير قلمدوق يا كشد انت ماشي اصحاب بدنا جوقتو مركا هذا اللي يرو دحتاله وحا واي قلمدوق نولادا جيرو او جوقا حلفد ديني جوقنا وكشيدونا مدح انو سارن تيم فانتين باكاسا ميلول با وين كوودنا نولادا ادن لينا هي حلفد ديني وايدين شيدونا دلك ماليزيا كدحوسا وحا رجينا ميلول با سومالي جوقتو قربان مانتي سانو كلين ايغو دحوس ان شاء الله اه والا سو داف لاك ماليزيا مانتي حفلت ديغو سام تاغرها قلمدو محليده هلي لبا ادن جعلا دمانتينا او دا صحتو ادن فانتين جعلان لدينا قلمدو مالنت اوف كورس مان ميلول با سومالكو نو شوا جعلان اينا ادو مد كلا كويدينا قلمدو مقالوين كذا ماشي أقول جعش ماشي البر البر هذا كذا قلبي تقول جعش قلبي أنا وح أقول جعل هاي اللر أنا نقل هرير يعني أقول جعل هاي يلو سمرب يو يا نو سمرب أبو كده هاي ورالك مين مغلين مين أسحبه سدوا كلا قال كعيو marka insha Allah waad salaamayna la socda xalfada iyo programka iyo meesha waxa ka dhacaayo waa la wada buuxa hadii cameraman-ku hal mar kor ku qado waa la wada buuxa xalfad noocaan oo kale wali maleeshi ma ka dhicin fahmi dadka laga yaa inay dagaal ku jiraan cameradii gelin jiray ugu leh dadka salaamkan ku salaamayna cameradu ma idin hees marka xaggana waxa waa aniga saaxiibkeena joogo waa ka saa xagga waxa si joogo sidoo kale xagga faadila joogo macallimo waa la badan yahay team enjoy sidoo kale way joogan event marka adiga waa la wada dhan youtuberada malaysia dhan way imaadeen horumarada ka socda dowladda galmudug qaybaha amniga caafimaadka waxbarashada iyo guud ahaan in dowlad goboleedka galmudug xalfada 18aad sanadka soo socda sanad guuradeeda ee aan helno dowlad goboleedka galmudug oo degmo kasta iyo tuulo kasta oo kamid ah ay nabad tahay waxbarasho aasaasi ah haysato caafimaadkeedu tam yahay waxaan rabaa inaan si fiican ugu soo dhawaataan xafladdu waa xafladdiini waxaan rabaa sidoo kale gudoomiyaasha ardayda inala jooga waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha IIUM ayaa inala jooga waxaa inala jooga gudoomiyaha jaamacadda Malay UM ayaa inala jooga sidoo kale waxaan leeyahay isagana inaan soo dhawo waxaan rabaa halka inaan caawa ku xusno dad fara badan marka kale gaari inaan tan gelin dowrka ay Soomaaliya ka socoto gudoomiyihii hore ee gelmudug ayaa wada Faisal Muhammad Noor saab sidoo kale waxaan dareemayaa saxaafadda qaarka u jeedsan waxaan doonayaa saxaafadda sidoo kale aan u soo saaray aflaatu hadda inta baan ka tahay oo aan ka dhigay joogto oo ka tahay inaan gelmudug ugu dhawaadayso waxaan waxa ugu fiican saxaafad markeed waxaan soo dhaweynaynaa nin weyn oo weyn oo sidoo kale xafladan agaasinkeeda iskale gudoomiyaha haasan ee jaaliyadda galmudug ee maleeshiya moxamed axmed moxamed gese salaam weyn salaam weyn loo istaago ee nigeria intii kici karaysa I'm gonna go get some more.